aya caalamka qodobada barnaamijkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid a wararka naga soo gaaraya magaalada laascanood ayaa sheegaya in caawa gaadhi dagaal laga qabsaday ciidamada maamulka somalilan oo si gaadma a rabay inay kusoo galaan dhinaca bari ee magaalada laascanood haddaba dagaal halkaasi si ka dhacay iyo sidoo kale gaadrhi dagaal oo la sheegay inay ka qabsadeen ciidamada s c ee ciidankii soo duulay ee maamulka somalilan ayaan barnaamijkeena ku soo qaadan doonaa qodobada kale ee wararkeenan waxaa ka mid a madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa maanta warqadaha aqoonsiga ee ka guddoomay safiirka ay usoo magacowday dalka kuuba oo ahaa dalkii etoobiya la saftay kunsagaal boqo tobiya todobaatankii dagaalkii ay soomaaliya iyo itoobiya dhex maray wakhtigaasi haddaba barnaamijkeenna ayaan sidoo kale kusoo qaadan doonaa tallaabada u qaaday madaxweyne xasan sheekh maxamuud dalkii soomaaliya in burbur e, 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 ay burburta horseeday ee isagu sida tooska ula saftay ciidamadiisuna ay ka dagaalameen etoobiya wakhtigaasi ay soomaaliya ishayeen ayaa sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid a isla etoobia ayaa wafdi waxaay usoo dirtay soomaaliya hadaba muxuu kaleeyaay ama danta u kaleeyahay raisul wasaaraha dalka etoobiya wafdi culus oo soo gaadhay magaalada muqdisho ayaa sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa qodobadaasiyo kuw kalodheerad ayaad uaana lasocd wanaagsan fadlanauubsubrkloobin gamaraelkan frsela socot warr warbinaa kusaabsan soomaalia caalama intiisa kale intaas waawadyaal qodobada warkeenna ugu xiisaha badan haatana iyagoo afaahsan ugu horreyn dabadayaal aynu ku bilownee ciidanka s c ee khaatumo ayaa gacanta kusoo dhigay gaadhi ay lahaayeen maleeshiyaadka somalilan oo cashir ay ugu dhigeen eduulaan gaadmaa oo ay ku soo qaadeen caawanimo bariga magaalada laascanood gaar ahaan buuraha ee ku hareeraysanee dhinaca barigaasi ee magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool dagaal halkaasi ka dhacay caawanimo ayaa la sheegay in ciidamada s c ay gaadri dagaal ay ku qabsadeen waa gaarhigii labaad ee isla maanta ilaa iyo caawa ay ka qabsadaan ciidamada somalilan ciidanka sc subaxnimadii hore ee saaka ayaa dulaan ay soo qaadeen ciidamada somalilan waxaa looga qabsaday sidoo kale gaadhi dagaalkaasi oo dagaal culus oo halkaasi ka dhacay oo labada ciidan ay isku fara saareen waxaa suurto gashay in gaari dagaal lagala wareego ciidamada somalilan dhimashadii khasaaraha saaka ka dhashay dagaalkaasi lama xaqiijin karo maadaama aysan labada dhinac midkoodna aysan ka helin meesha uu dagaaluka dhaca in ay tahay meel ka baxsan magaalada laasxanood oo aysan dadka rayidka aysan tegi karin haddaba wixii ka soo biira dagaalkan mar kale isla caawanimo e, ka dhacay magaalada laascanood ee sidaan qaybtii hore barnaamijkeennaba kaga hadalay eedagaalkaasi ayaa lagu jabiyey ciidamada somalilan inta ewarbixintii hore ama barnaamijkeenii hore e, ka dambeysana waxaa soo baxday gaadi ay soo bandhigeen ciidamada s c oo laga qabsaday ciidanka somalilan ee duulaanka kusoo qaaday haddaba weli dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemaya duleedka magaalada laascaanood maamulka musebixi ee kooxda esnamna ee fadhigoedu y hargeysana weli waxay wadaan diyaargaroow dagaal iyo sidoo kale in maleeshiyad ay beelaha ay kasoo qirteen isagoo kuxigeenkiisa udiray dhinaca gobolka owdal oo uu ciidan iyo dhaqaale uga soo raasanayo iyadoo xaalad dhaqaalo xun ay wajahayso maamulka somalilan iyo sidoo kale ciidankii ay kusoo daabulayeen magaalada laascanood oo konton maalmood in ka badan dagaaladii ay kusoo qaadeen magaaladaasi eay u suurtageli ledahay inay qabsadaan magaalada laasxanood walow magaalada ay burbur iyo sidoo kale a barakaax hoogane ka dhacday haddana ciidamada deegaanka ayaa weli hortaagan ciidamada somalilan waxaana suurtogeli weyday soddon iyo dhowr sano ciidankii maamulkaasi ay sheegayeen inadhisan yihiin oo dowlad madax banaa yihiin waxaa lagu soo afjaray wax ka yar sadex bilood iyado weli ciidankaasi wax tallaaba uu horey u qaaday oo ku saabsan magaalada laasxanood aysan jirin ilaaiyo maalinkii magaalaaas laga soo aray haddaba wixii kasoo biiraa umuurtaasi waxaad kula socon doontaan qaybaha kale ee baraamyadeenna haatana dhakaas vil taariikh cusub ayaa maanta laga qoray vila soomaaliya iyadoo soomaaliya ay si rasmiya u hilmaamtay xusuustii dagaalkii osoona celisay xiriirka uba E dalki dalki oo ahaa ee dalkii u heeliyey dalka etoobiya oo horseeday in soomaaliya dagaalkaasi ay ku jabto madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa maanta warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomiyey safiirka cusub ee dalkaasi ee jabuuti canada iyo sidoo kale kuuba ee soomaaliya loo soo magacaabay munaasabad ku qabsoontay madaxtooyada ee qaranka ee soomaaliya ayaa madaxweynaha waxa uu kaga guddoomiyey warqadaha aqoonsiga danjiraha cusub ee dalkaasi jabuuti iyo danjiraha kanada iyo kankooba oo isagu ahaa dalkii ee soomaaliya ee kala saftay etoobiya ee dagaalka safka hore kasoo galay sababayna in ciidamadooda iyo madaafiicdii iyo ya, diyaaradahoodii dagaalka ay wakhtigaasi ay jab ku keeneen ciidankii xoogga dalka soomaaliya oo isagu bisadda ee afrika ka soo saaray ciidankii libaha afrika loo yaqaanay ee etoobiya madaxweynaha ayaa waxaay danjirayaashu ay la wadaageen farimaha ay ka sudaan madaxda iyo hoggaanka dalalkooda iyago oo soo bandhigay dadaalada da da ay ku bixin doonaan xidhiirka ay la wadaagaan dowladda iyo shacabka soomaaliyeed madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo danjirayaasha jabuuti kanada iyo kuba ayaa si gaargaara uga wada hadlay xoojinta xidhiirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga ay dowladda federaalk ee somaaliya la leedahay dalalka intooda kale qoraalka ka soo baxay villa soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi madaxweynaha ayaa waxaa xusay inay soo celin hayaan xidhiirka dalka kuuba oo ka turjumhaya kana dhammaynhaya qorshihii soomaaliya heshiisa ee dunidana heshiis la ah dowladda ee kuuba ayaa markii ugu horreysay safiir u soo dirtay soomaaliya tan iyo markii ay labada dal xidhiirka ay isu jareen sanadkii kun sagaal boqol toddobiyo toddobaatankii xilligaasi oo soomaaliya ay dagaal culus ay la gashay etoobiya dalka kuuba oo xihiir shan sane jiray xilligaasi lalahaa soomaaliya ayaa toos ula saftay dowladda itoobiya e waxayna safka hore ugu jirtay dowladihii soomaaliya ku jebiyey dagaalkii aaoqo oodowlada ay ugu horreeyeen ruushka iyo kuuba ayay xilligaasi xiriirka u jartay soomaaliya maadaama ay toos usoo galeen dagaalkii iyadaoo garab siinaysa ciidamadii itoobiya e oo ugu dambeyntiiee ee dagaalkii ay e soomaaliya kasoo baxday dhinaca e, gobolka e, kilalka shanaad ama soomaali galbeed oo ay e dagaal xooggani uu ku dhex maray dowladda etoobiya saaxiibada caalamka ee soomaaliya ayaa e, tartiib tartiib usoo noqon haya waxayna ekuoba ku jirtaa dawladihii ay e, dagaalka ku kala tegeen soomaaliya iyadoo muddo dheer ay kala maqnaayeen labada dal haddaba wixii kasoo biira qeybaha kale e baraamyadan ayaad kula soconaysaan ugu dambeyntii waxaan <ancien> aadaynaa wafti kasocda dalka itoobiya oo soo gaaray magaalada muqdisho gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya sheekh aadan maxamed nuur aadan madoobe ayaa muqdisho ku qaabilay wafti uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka xisbiga barwaaqe ee dalka itoobiya aadan faarax hogaamiyaha xisbiga barwaaqe ayaa waxaa kulankaasi ku wehelinayay wasiirdowlaha arrimaha dibadda e itoobiya iyo danjiraha itoobiya u fadhiya soomaaliya ambasator mukhtaar awaare madaxweyne ku-xigeenka xisbiga ee talada ee dalka itoobiya haya ee barwaaqa aadan faarax ayaa guddoomiyaha sheekh aadan madoobe soo gaarhsiiyey fariin uu ka siday ra-iisul wasaaraha dalka itoobiya abiy axmed ahna gudoomiyaha xisbiga barwaaqe ee dalka itoobiya ka arimiya mas-uuliyiintaasi ka socda dowladda itoobiya ayaa gudoomiyaha uga warbixiyey sida ay itoobiya u doon hayso xoojinta xidhiirka iskaashi ee ka dhexeeya shacabka labada dowladood kulankaasi o waxaa qeyb ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee soomaaliya abshir cumar haruuse iyo xogeeyaha guud ee golaha shacabka cabdiraxmaan maxamed cabdalleh ayaa lo looga hadlay arrimaha amniga iyo horumarka ee labada dal ee soomaaliya iyo itoobiya guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa wafdigaasi uga mahad celiyey booqashada ay ku yimideen soomaaliya isagoo warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dalka soomaaliya sheekh aadan madoobe ayaa xubnahaasi la wadaagay waxyaabihii <se> u qabsoomay golaha shacabka iyo shuruudihii u ee shuruucdii uu ansixiyey golaha ee muddadii ay joogeen sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka ayaa bogaadiyey iskaashiga dowladaha itoobiya kala dhexeeya soomaaliya ee dhanka amniga iyo sidoo kale la dagaalanka kooxaa argagixisada oo soomaaliya ay si weyn doonayso earth... inay dagaalkooda lagu cidibtoro bilaha soo socda iyo sanadada soo socda sida ay warbaahinta u sheegtay dowlada soomalia xidhiirka madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo etobiya ayaan fiicnayn kadib markii itoobiya ay si weyn uga cadhootay tallaabo u qaaday madaxweynaha soomaaliya markii la doortay taasi oo ahayd in dalka masar oo hadda xiisadeedu ay si weyn uga dhex taagan tahay eetoobiya وبيجنا كوسا لايسنايد إن ومدحوينا حسق محمد حكى الدفاع دونه وركاسي أو قاهرة الحين اللي جاسي اللي مصر أو مدحوينا الصومالية بربر تاجن أياشي الصومالية إن الدفاع دونته وبيجا النيل أريت عسى ست سوي إن أنت وحى كده بيسينا مدحوينا الصومالية حسق محمد يرزل وزارها يتوبي واي كلا فجاين إن كستو مردم به وضل بدي مدحوينا حسق محمد إنه لقلمه ugu dambaynna arrintaasi iyadaoo dalal ay ka shaqayn hayaan waxay ku kulmeen magaalada caasimada u a dalkaasi etoobiya ee aadi sababa ee dhinaca kale kooxda t blf oo hadda xiisadeeda iyma dagaalkii ay kula jirtay dalka itoobiya lasoo afjaray ayaa si weyn looga udhanhayaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo mudaxileedkiisii hore uu gacanta si toos ugu hayay jarnaal gabre oo soomaaliya dhibaato weyn ka geystay markii ay talada e ka haysay etoobiya kooxdii t blf ee wakhtigeedu dhacay haddaba wixuu umurahaasi oo dhan ka soo biira qaybaha kaleee barnaamiayadeena ayaad kula soconeysaan intaas ayeen barnaamijkeena kusoo gabagabeyntaan baramijka